haddii aynu eegno markan dhinaca iyo magaalada cadaadane sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug waxaa lagu soo warramayaa maanta in halkaasi ay ku wajahan yihiin wafdi ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya wafdiga ayaa waxa uu tagayaa magaalada cadaado waxaana uu goobjoog ka noqon doonaa doorashada maamulka galmudug oo lagu wada maalinta berito arbaca ah in lagu qabto magaalada cadaado wafdigan ka socda dowladda soomaaliya iyo beesha caalamka oo maanta ku wajahan magaalada cadaado ayaa waxaa lagu wadaa in ay halkaasi ku sugnaadaan ilaa iyo inta ay kasoo gebagabeebayso doorashada madaxweynaha maamulka galmudug saddex musharax oo kale ah profeser cabduqaadir maxamed shirwac iyo xaafid ducaale geelle iyo sidoo kale axmed shariif cali hilowle ayaa waxa ay ku baratami doonaan doorashada madaxweynaha maamulka galmudug iyada oo musharaxiintaasina ay khudbado ka horjeediyeen baarlamaanka maamulka galmudug sidoo kalena ay dhammaystiraan shuruudaha looga baahnaa musharax weliba madaxweynaha galmudug ayaa waxaa horay loogaga cirshay cabdikariin xuseen guuleed oo baarlamaanku ay ka keeneen mooshin inkastoo cabdikariin xuseen guuleedna markii dambe uu ku dhawaaqay in uu si toosa isaga casilay xilka madaxweynaha maamulkaasi galmudug iyada oo tan iyo markaasi ay jirtay qabanqaabada doorasho madaxweyne oo ka dhacday galmudug hase ahaatee waxaa lagu wadaa maalinta berito ah in la soo gebagabeeyo